bandhigga tayada iyo gal ganacsi. Kanaalka arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ee gal ganacsi wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu dadaali doonaa in uu qaato kaalin muhiim ah oo lagu ifinayo tayada waxyaabaha kala duwan ee dalka keenaan shirkadaha kala duwan. Dunida maanta waxa ugu horreeya ee adeegyada iyo agabyada laga qiimeeyo waa tayada. Ganacsatada ayaan la kaashan doonaa in aan soo bandhigno tayada adeegyada iyo qalabka ay hayaan, ay iibiyaan ama ay ku adeegaan. Tayo xumida adeegga ama waxyaabaha la iibiyo ayaa keenta dhibaatooyin saameyn fog ku yeesha bulshada. Tusaale, haddii isbitaal uu bixiyo adeeg tayo xun, waxa uu sababi karaa dhimashada bukaan. Masi kale, tayo xumida qalab elektaroonig ama dhismo waxaa ka dhalan karta natiijo kale oo laga shallaayo. Waa fursad bulshada aad ugu gudbin kartid tayada adeegga aad hayso ama alaabaha ee la kaasho gal ganacsi. Dhammaan bahda gal ganacsi waxa ay heegan ugu jiraan in bulshada ay tooshka ugu ifiyaan halka wanaagsan, ganacsiga qurxoon, dhaqaalaha dahsoon, iyo sirta nolosha. Mahadsanidiin, nala shaqeeya. Si sahlan, xafiiskeenna waa Muqdisho, gaar ahaan dabka wadada Makka Al Mukarrama. Lambarkeennu waa kan shaashadda ka muuqda, oo wicitaanka caadiga ah iyo xiriirka WhatsApp-ka aad naga heli kartaan. Insha Allah, ku soo dhawaada gal ganacsi.